السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله شرفت بمن بعدو كان جوهان هدية تامر كورة دارك صوبة قد برشونة كسامية عم كافي بلان جانك سبسكراب ليه وكمين نقول على كويرن وبرنامجك رمضان كاو تلقن لي قيبتي سافرات وربض مقلينا soo dhawaaday marka maanta niko odayo wuxuu joogaa Iraq wuxuu la kulmayaa ninka magaciisa xal dhaa Qalid. Qalid wuxuu ka shaqeeyaa hotel wa Kabliyeri gabadhiisa ayaa ka xanuunsan warnaha ayaa laga hayaa warnaha qayb kamid ah ayaa duleysho marka de ninkaan ay sheekaysanayaa wixii dhex mari doono iyo gabadhiisa sida uu saacadeyn doono iyo garabka soo doono intaba wasu ogaanina lakiin ee كيف حالك؟ حالك ممكن طلب بس؟ ما أنا عندي اجتماع استماع معك؟ عندي اجتماع بس دقيقة بس أنا بدي إياك سادي أنا جيت هون وعم دور على مدير الفندق ما تساعدني؟ ما أدري شو صار بس أنت ما تشتغل هني؟ صار خالد صح؟ ويلكم مركو هرا دو برنامج كده فراي وحوكو بلعبة بسم الله وحوكو بلعبة أنا فرحاد عصب مركا ويلكم موتا يو جيدا يسيدا وجدين mootada barko barki galiyay ninkii oo sugayay oo degdegsanay ayaa hal mar orod ku dhaafay Qalid waa kana markoo uu waxa uu dhahay salaam aleekum waxa aad dhigaar weyn ku lahaado markii Qalid waxa uu dhahay waxaan leeyahay kulan markoo degdegsanay waxa uu dhahay hal daqiiqo kaliya si markoo uu soo laabtay waxa uu weydiiyay mulaha hoteelka markii Qalid waxa uu dhahay waxa ka fiiriday xafiiskiisa wiilku waxa uu yiraahday adiga inta ma shaqeeydo magacaadana soo Qalid lama dhahan markoo waxa uu dhahay inta waa ka shaqeeyaa markoo uu dhahay waxaan u baahanahay mudirkaada si oo yaani waxa rabaa inuu uga saacadeeyo markuu u baahanahay ninkii wiilkeeda dayo badan waxa ka fiiriday xafiiskiisa laakiin meelo ka soo galay ayuu raadinayo maadaama oo ninkii u saacadeeyo oo markii fiidiyow sidiis ma loo soo wada qaadan karo hadalka inta ugu dambeeyay hadii aan soo dhageysto ana idii sheegayo si oo aan leeyu qabsan fiidiyowga ilaa sidiis adoo yahay fiidiyowga waa la isku qabsanaa faadeen ka wasi soconayna marka انت مش عراقي؟ لا اللي يشتغلون في الفندق المفروض عراقيين كل جنسيات كان عندنا كل جنسيات ما عندي انت من وين؟ yarka markuu weydiiyey ninka manajerkiisa markuu wuxuu yiraahdeen xafiiskiis ka fiiri haddana mar labaad ayuu ugu soo celiyay markuu wuxuu dhahay haddii aad rabto inaan ku caawin kara oo dalabaadkaada ayay ku xiran tahay wiilkii ayaa haddana su'aal weydiiyey wuxuu dhahay haddana mar kale to adiga magaalada miyaa ka soo jeedaa yarka hotelka shaqeynaya Qalid magaciisa Allah wuxuu yiraahday sorry waa ka xumaan ma kaaga jawaabi kari haddana su'aal kale ayuu ku celiyay wuxuu yiraahday adiga Ciiraaq ma tahay markaas ayaa haddana wiilka wuxuu yiraahday ma ahi haddana su'aal ayuu ku sii wadaa wiilkii wuxuu yiraahday soo ma aheyn dhex Ciiraaq hoteelkan inay ka shaqeeyaan Ciiraaqiyaal wiilku wuxuu yiraahday anaga waxa haysana dad ayaa kala duwan oo meelo badan ka soo jeedaan haddana wiilka ayaa hadalka si qaatay wuxuu dhahay adiga leen baka arkay meeshan dhar cad wax wato inta kale to dad booliis iyo dhar madaw wataan waa baka cabsada ayuu yiraahday yarkii Qalid wuxuu dhahay waa dad wanaagsan oo si adag u shaqeeya بس انت مش عراقية اللهجة مش عراقية خلاص كيف بس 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 اذا بس تقرا الورقة انت تقرا ولا لا ويلكي يركا هوتيل كشقينا ايو حواي سؤالا كو بديي هذانا مركل ايو عيرادي اذيق ان عراق بيكسو جدا لوقة هذا ان عراق امهكا مركا هذانا اسيلا اسكو جاو حدا ايوايا قلاس بس واي رالي هاو نيكا هوتيل كا مسؤول كاي ايا اسكسو جايا waana maasantahay kadib hadana wuxuu yiraahday adiga wax ma akhriyo taqaanaa markaas oo dhahay wiilkaha kaal markaa xoolay warqadan iyo akhriyo ayuu dhahay warqada ayuu haduu dhiibay warqada waxa ku qoran arki doona wiilki ayaa warqada loo dhiibay qaalidka ahay waxa la yiraahdo warqada aqri markaas ayuu yiraahday waa u jeedaa wiilka ayaa mar labaadna wuxuu ku celiyay warqada maxaa ku qoran qaalidku wuxuu yiraahday waa u jeedaa warqada waxa ku qoran reportka gabadheeda markaa wuxuu dhahay gabadheeda maxaa ku dhacay qaalidku wuxuu dhahay gabadheeda wadnaha ayaa laga hayaa wadnaha ayaa dhinac ka duleela wiilka wuxuu yiraahday waa gabadheeda maxaa u qabatay qaalidku markaa wuxuu dhahay gabadheeda waxba uma aha qaban isbitaal ma geeda dhahay waa geeyo dhahay laakiin se wadanka Iraq waxba looguma qaban karo isbitaal weyn ayay u baahan tahay
marka wiilka ayaa wuxuu dhahay waaye qarashka ma awoodaa. Khaalidka marka wuxuu dhahay dabcan maya ma awoodo. wiilka ayaa wuxuu dhahay ma aqaan sida aniga kuu caawiyo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan kula hadlo oo dhibkaada yacni ay ii sheegatid. Khaalid wuxuu dhahay waa mahadsantahay sidaan ayaaba igu caawiday, mana awoodi oo dhahay dadkan hortooda inaan kuula hadlo. khaalidka waxaa naqa wuxuu yiraahday haddii aa rabtiin gabadheedina la kulantiin maxaa inta ugu maadeen, waxaa jiro telefoon, ha jiro waxaa jiro adres, ha jiro guri ayaa igu imaan karteen walahay. Marka wuxuu yiraahday maxaa halkan igu maadeen, yarki ayaa wuxuu dhahay isagana aniga halkan maahane meel kale la soo xiriiro maba kasaayi ayuu dhahay. Marka khaalidka ayaa wuxuu dhahay haddii dadki intii ugu arkaan wuxuu dhahay problem ayaa iga imaanaya. Wiilka ayaa wuxuu dhahay mudiirkaada ku finisha ka badan ayuu yiraahday haddii saan oo yacni oo lagu arka. Khaalidka marka wuxuu dhahay aniga waxaas dhan muhiim imahan, waxaa muhiim ah gabadheeda. Marka wiilka ayaa wuxuu dhahay waaye hadda gabadhaada ma doonaysaa inaad caawidid? Khaalidka wuxuu dhahay haa dabcan way ugu diida bamalaanika waa dhiban yahay, gabadhiisa maana wuxuu hadda la ilmeynayo. Marka qaabka u sacidi doona waa arki doonaa. yarki ayaa boorsada wuxuu kusoo bixiyey warqad, wuxuu yiraahday Khaalid Ingiriis ma aqri taqaanaa? Khaalidka marka wuxuu dhahay haa waa aqri aqaanaa. Warqad ayuu u dhiibay Khaalid, marka xoogaa walwal ayaa ku jira sida arki kartiin. Marka wiilka ayaa wuxuu dhahay Khaalid warqadan waxay ku socotaa manaajerkaada, 22 bishan ilaa 12 bisha dambo ayaa fasaxaysataa. Warqadda waxaa kaloo ku qoran caddeymo kaleeto oo ah Khaalid in laga shubay lacagta qaliinka gabadhiisa, fasaxa la siiyey oo ku aadi karo waddanka Hindiya, tikidka ku baxayo hoteelka ay degi lahaayeen, iyo isaga iyo xaaskiisa iyo gabadha qaliinka lagu sameynayo iyo gabar kaleeto oo dhalay afartooda inay israacayaan hoteelka degi doonaan iyo qaliin gabadha lagu sameyn doono intaba qarashkooda in la bixiyo ayaa warqadaas ku qoran. Marka wiilkaas oo hadalkiisii wato wuxuu dhahay waxaa arrinkan naga saacideeyey oo dhahay si aan ku helno manaajerkaada ayaa naga saacideeyey, sidaas darteed ayaa maanta lagu belimiyey aad u soo dhaqsatay la kulankana cid kale moosan lahayn maanta ayaka ayoo lahay meetinka oo soo cararay cid kale maysan ahaynbo. Marka ilaah u gargaaray ninka, ilaah dad u soo diray asagana wuxuu isdhahay maanta waaba daahdayba ninkan muxuu kugu dhigan yahay. Marka waa sii soconaynaa. wiilka ayaa wuxuu yiraahday Khaalid dad badan ayuu ku jecel ayaa halkan joogaan. Marka wuxuu yiraahday waxaan rabnaa maanta inaan aragno adigoo baaskiilkaada ku socda, waxaan rabnaa inaan cafis ku weydiisano hab aan ku siino. Marka wuxuu dhahay hadda hab mi sii karnaa, sida ayuu hab ku sii. Marka wiilka wuxuu dhahay Khaalid waxay istaheshaa qeyr walba. أستاذ خالد علاش ايونو هوريي مسكينكا با ديبان ايو هاي ويلكا يا خداي خالد هاد ما فرحسنتاي خالد مركا خداي مايا ويلكا خداي مركا خالد اديغو فرحسنين هلكا ما كتاي كريي waxa dhahay waxaan rabaa adigoo faraxsan inaan baxo. Khaalid marka dambe wuxuu dhahay waa faraxsanaa waaye. Marka wuxuu dhahay Khaalid sidee halkan ku timaaday? Khaalid wuxuu dhahay waxaan ku imaaday baaskiil, baaskiilka ayaa halkaas ayuu jiraa u dhahay. Marka wuxuu yiraahday warqadan qabo, furahaana qabo, haddii kadib mootadan adiga iskale, mootada way cusbeed haday markoo ninka soo waday bac ayaa ku xirnayd. Marka Khaalid waa amus waaye miskiinka, maanta waa dadka uu siyaa loo soo diray laakiin khayr ayay u ahayd maxaa yeelay wuxuu san filanayn ayuu meesha kala kulmay. Almuhim wiilka ayaa wuxuu dhahay Khaalid dad kale meesha jooga way ku jecel yihiin, qof wanaagsan ayaa tahay, lacagtan waxaa ku soo ururiyeen dadka meesha jooga idil hoteelka waxa jooga, shaqaalaha, kabliyeeriga, waardiyaha iyo weliba manaajerkaada.
waxa meesha jooga idin adiga ayay lacagtan ku soo aruuriyeen jacayl ay ku qabaan. Dabcan qof wanaagsan unbaa waxaas loo sameeyaa. Qaalid waa qof wanaagsan ayuu ahay, dabcan aabadhibanna wuu ahay. Mid kalena ilaahay wuxuu kuu qoray waa gooni, ninkan maanta asagoo shaqadiisa kaga soo ordaayo oo dadaalayo oo daahda isdhahayo ayuu jidka waxu ku helay ninkan. Ninkaa marka hore su-aalaha ayuu ku dhidhibay. Wiilka wuxuu dhahay ilaahay ayaa noo kaasoo diray oo waxaan maanta noogu kaasoo dhiibay. Marka qadarti ilaahay waa gooni, asagoo weysan qof caawiya ayuu meel ilaahay ugu soo baxay si gabdhiisa loo caawiyo. Dabcan waxaa rajeynaynaa inay gabdhiisu caafimaado sida ayuuna ku macsalaamay. Wuxuu ku yiraahday Khaalid igaraalaaw. Fiidiyowga intaas ayuu ku eg yahay. Waana maasadii daawashada muuqaalkan. Khaalid waa naga calluxumeeyey fiidiyowga, ana xataa waan ku calluxumooday markii koowaad aan fiirsanayay. Waa maasadii daawashada muuqaalkan. Intaa muuqaalkan muuqaalindu mukulmi doona waxaad rajeynaa adigu caafimaad iyo nabad qaba, sidoo kale aniga caafimaad iyo nabad qaba. Ramadaan kariim. fadlan hadii awood walaalkaad caawi, waxaa yeele waana ajir, waana farxad.